marka labaad ee new madaxweynaha hore muuse biixi waan ku hambalyeynayaa doorashada quruxda badan oo qabtay ee qofku binaanka waxna uu khaldi karaa uu sixi karaa laakiin wixii uu saxay madaxweynaha waan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha hore Soomaaliland ixtiraam buu naga mudan yahay xasaanadii iyo maxaa ku dhalaalay magacii uu hore u sitay aad iyo aad baan ugu ixtiraamaynaa new marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciiro oo waxaan leenahay ilaahay xilka ku fududeeyo iyagana isbahaysiga si weyn baan ugu hambalyeynayaayo xisbiga ka baasna u hambalyeynayaa guddoomiye maxamuud xaashi cabdi sidoo kale xisbiga kulmiyan ma hambalyeynayaa isaguna soo baxay mulidow dee kola hadalkii uu ka yari duwan yahay kii hore berigan mucaaradka ahaa marka waxaan leeyahay wadadka reer Soomaaliland iminka xifaaltankii wuu dhammaaday maxaa kula ololihii wuu dhammaaday is-eriyadkeenii wuu dhammaaday iminka waxaynoo soo hadhay Soomaaliland aynu xukuumad cusub la shaqayno madaxweyne cusub la shaqayno midnimada iyo wadajirkii Soomaaliland iyo walaaltinimadii aynu xoojino wixii inaga xumaadeen aynu dib u saxno haddii uu noqon waayo kii aynu doonaynana sidaynu kaa horba u bedelay weynu beriba u bedeli doonaa mid allaaliya cid meesha sii joogi doonta ma jirto qof kasta oo maanta kursiga yimaadsanadka hore aynu xukuumadda tijaabino aynu scrib taagno aynu la shaqayno kadib haddii ay ballamihii aynoo qaadi kasoo bixi weydo sidii kuwii hore halkay mareen unbay mari doontaa kuwa cusub oo ka dambeeyo baynu tijaabin doonaa inagu waxaana reer Soomaaliland Soomaaliland-nimada inaga badan reer heerma nihin haybhayma nihin Soomaaliland-nimada aynu wax ku nahay qaranka Soomaaliland iyo wadajirkiisa baynu wax ku nahay deeqadiid Soomaaliland-na waa lama taabtaan jiritaanka Soomaaliland-na waa lama taabtaan taa cid kastaana waxay ka tahay number one marka taataasaan ka leeyahay insha allah dee waxaan leenahay cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciirona dee ilaahay ka dhigo kii wixii hore ee dadku ka cabanayeen wax badan ka bedeli doona suldaan aad baan u salaamayaa shacabka reer Soomaaliland uguna hambalyeynayaa iyo isbahaysiga iyo madaxweynaha iyo taageerayaashiisa aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan mahadsantahay suuxaysabaad u dhigtay alaab sharafo u ay waxaan siin doonaa asxaabta kale soo gashay ee kulli hambalyadan ku koobnaanayna ee xukuumadda cusubna dadka kulli markii hore waa la soo dhaweynaa oo eegna waxay qabanayso way galjirisida way dahabna waxaan weydiinayaa istuuriyaha ma joogtaa heesti madaxweynaheena soo dhaweynaa nooshida rabaa ma garanaysaa haday suurtagalsay mowlid suldaan meesha shaqadaan jooga inaad ma joogo sida mowlid hambalyada ma qaataa inaad hambalyada ma soo way sida ma galjira horta leh way sida galjiro dad badan baa saaran hambalyada cusub oo hambalyada sida xaqay xaraasha lagu doortay ee aan ku shuban yani cidna ma aragtay dad intana u codaynin iyo dowladda cusub aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa laakiin halka waxaan ka cambaaraynayaa dabeesha habar jeclo oo iska mudaharaadaysa deer kursigii waa ay ku barordayatay mulugaadi waa ay geljaro balaxanka arrimaha ay naga daaya maanta macnaha arrimaha ma rabno inaan ka hadalo laakiin arrimaha balloorta madaxweynaha hambalyada dir caawin furi doona ma garata sida galjiro hambalyadan ku eka wacaa waxbaa mucaaradina aadiyaadanaa ka qaadanayni galjiro galjiro wayga dameynaya warni waa hambalyeynaya doorashada xaraasha ee qofii codka ah ee waxa weeye ay ku suntaneed weliga Soomaaliland ee qori isku dhiibka ahayd aad baan idin ku hambalyeynaya anoo ah dariska xalaalasha ah ee nugaaleed ee reer garowe waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweynaha waxa weeye lixaadana ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigay imaamul caadila mid dadkiisa iyo deegaankiisa cadaalad ku maamula horumarna gaarsiiya kana dadaala inaan ilaahay subxaana watacaala ha usu u qadarin inaan dhiig dumanta ku daadan meeshaas gobollada Soomaaliland la isku yidhahda nabad ku soo dabaala waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay si qalbi nadiifaan u leeyahay qofkii hambalyadeeda ku xumaanayana waxa weeye ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyaan leeyahay inaad raad baan ku hambalyeynaya dadkii dadaalka u galay saddexda xisbi qarana hadda soo baxayna waa hambalyeynaya ururada dhacan waxaan leeyahay insha allah dib unu iska soo habeeya insha allah waqtigiina suga aad iyo aad baan mawduuda adigana kaaga mahadcelinaya saa soo qabatay dhammaan reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo waxaan dadi ku tallaabsan qaban baad qabateen 4 iyo 30 sano kusoo caalamaadayseen halkaa ka sii wada insha allah kuwan ku dayano oo noo guuleystana insha allah noqda sharaf iyo karaam aan leeyahay hal talana waa ku darsanayaa waxaan leeyahay dowladda cusub
هوبك شعب جانتي سجلي وسعر لهذا وهو قرر إنه قال له الدولة ذات الشهر لا كدة ذا هدينا بتجري له هلا وهو الباء فر هذا وانا بتجري إن شاء الله أدنى وين سلام أنت نكر صارا ما شاء الله وقتها أدي هم بريدة سنتاري ساك ودي أدنى وين سلام إلى ما أنتين أدبا ما سنتي ولا كي توشكا إن فرين تاس النوان قادرني وأنا ما سنتي سونا سنبعض دكتوري وحيت لا وض وض سيدين كرتان يد لفت دوي ويا عبد السلام بصيني أنا كوسر يا عبد السلام سيدا هذا وانا ما هذا عنا يا إنا كان ما همبلين يا دولة عصب يندقنا ملحوينا هلا دورت يورنتي سحلالا لا دورت وانا ما هذا عنا عدي دورته ده وقت الجلسين أيضا وانا ما هذا عنا يا annaga guud ahaan umada Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan meeshaas wax ka barano oo dadkeena koofur jooga aan aragno qofka in la abaal mari karo ee haduu qaldamane la qaladkiisa la tusi karo la dhigo niga waqtigaadan iska nasad doorkan in la dhigo karo way waa runtii waan uga mahadcelinayaa reer Soomaaliland waan soo dhaweynayaa waan u mahadcelinayaa madaxweynahaana waxaan leenahay oo duceynay waxaan leenahay Ilaahay xilka kugu asturo waa mas'uuliyad وحوانين أضينا واتهاي مسؤول عاتو حان أنو آن آدو آمن سنة موليدو كدو انتهاي دو اكساكتر دور شوين كوروي كدو انتهاي داتكو آدو اوكالا فرفورتين قبيالات بدانا إماتي هوبكي ايا قعانت داتك شعبكا قلي مركو حان عطسان ايا جانس ان لسيو ومدحوينها معارض آن لغو باللابن بكوس مدح دهرو كدو ايهاي ومدحوان دورش آد داتكو كلا تكسينو وبان in waqti la siiyay dadka la isku soo keeno qalbiyadooda la isku dhayay u baahan tahay marka adiga ragina macnaa iska mucaarad isku qabtaa dadka mucaarad isku noqday dadka dib loo xulashiyo dadka ninka asigana waqti la siiyo arintaasna waan codsanayaa asigana waxaan leeyahay hambalyo ilaahay ha kugu astro xilkaas anagana ahna ilaahay ha naga dhigo kuwii wax ka barta halkaas oo jaamacad ay noqoto dadkiina dhalinyarada oo reer Soomaaliland oo meedhiya joogana codsiga labaad oo raacina wuxuu yahay doorashadu way dhamaatay ilmaade reer dadka isku soo jiida qabyaaladii meelahan ka soo jirtay joojiya doorashada hala soo xiro madaxweynaha hala taageero dadku ha u ogaadaan marka dadka ee Soomaaliland inay yihiin waana mahadsantiin waana kaaga mahadcelinay runtii qeyraana ni rajayna aad salaam aleykum shukran jazeel maridana inaan hanbaliga jiraa dadka kala jaans way qoloyinka hadlay waxaan jecelahay inay xaq goosato kan dad badan ba saaran oo aad u badan runtii واي واتساب واي واسوكو بيا إن حضرتك ديري مكتوب كان شان السينما واي واي أصحاب تواد صوت قضاني دبان تين تينا كشرتة واي سيدا والسلام عليكم دمان ودي سلام أنت كور صارن إيه أنت اللي بيجسنس مولي أدنى أدي أد وأقول سلام يا صاحب وما سنت صاحب هذا ما خسر مركو كولاد وحن هم بليا أد مو ندري يا مدحوينات مبدي سمالة إلا دورتين مدن عيره وحن لا هي إلى هي حلكة أقوى أسطرو لها وفزيديو hawlihii de qabiyada ahaayee taaleyda waxa rajaynayaa in de halkii ka sii wada inuu noqdo wixii dadku filayeen maanta ma la oran karo reer baa u codiyay ciro reer kiniina ma sheegan karo reer Soomaaliland baa u codiyay codka aqlabiyada ayuu ku soo baxay ma fahantay anuu xisbiga kulmiyaan ahay laakiin natiijada diwaan hayna 400 kun waa cod aqlabiyada weeyaan reer kiniina maanta oran kara anaga soo saarnay ma jirto marka waxaan leeyahay madaxweynaha anagu waan sugeynaa sanadka koowaad mucaarad ku furmayna sidii deemuso lagu sameeyay waxaan sugeynaa inuu wax qabadkiisa aanu eegno ee marka madaxweynaha hadii uu sida laga filayo uu noqdana waa lagu celin doonaa haddii kale la Soomaaliland waxa ku garan sa halka ku soo gaadhay dimuqraadiyadda iyo macnaheen la beddelay marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dadkana waxaan rajaynayaa insha Allah inay la shaqeeyaan inaan mucaaradad la bilaabin in dadku garansaa midnimada laga shaqeeyo dhalinyarta caalamka waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer kulmiye ee yaryar ee TikTok ku jirta ee caalamka Soomaaliya soo qaadanaya waxaan leeyahay ha ka waan toobaan in reer kulmiye mucaaradadu ma aha inay caalam wadan Soomaaliya soo qaataan waa inay mucaaradadu waxa weeyaan mucaaradadu waxay noqonaysaa
بوليد هل كده السلام يا وانو هم بليرنا مدحوينة جمهورية سومالا عدل صح كي هيا بوا كي كلا حدا رانوغو بدل لها ينا وحوية وحال كبار تاقن هاي دي حيل كروا واميرتو عندنا لما دارا نسيد عادقا مدحوينة وهم بليرنا شعب سومالا ندبانو هم بليرنا وقولن ودقاني قروح دا يونا قاسم بلوبا هاي هاي مدحوينو ينوكسي وضا دي هم بليرنا لأن حيل كان إلهي هاو أسترو إن شاء الله مدحوينة وحيابها وان دورني نفرنتي قاعدة وحكمد إن شاء الله وين شغلوا ما شغلوا كوه الرجال.